maamulka qaybta booliska ee howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay ku soo gabagabeeyeen tababar aqoon kororsi ahaa oo la xiriiray sugidda amniga doorashooyinka dalka gaar ahaana deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah waxaa ka qayb galay 15 sarkaal oo ka tirsan booliska maamulka Jubbaland, kuwaasi oo iyagana tababari doona ciidamada kale ee booliska dowlad goboleedkaasi ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Edward Kabi Cisse oo ah kormeeraha guud ee booliska AMISOM dhinaca tababarada ayaa sheegay in khibrad kordhintan ay fursad u tahay saraakiisha Soomaalida ah ee ka faa'iideystay, isla markaana ay ka gacan siin doonto fulinta howlaha loo wakiishay. Tababarkan booliska Soomaaliya waxa uu khibrad iyo aqoon u noqon doonaa inay maamulaan goobaha doorashooyinka si niyad wanaag ah oo ku dheehan aqoon, xeelad iyo farsamooyinka ay adeegsanayaan, ayuu yiri Edward Kebe, afhayeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabdi Sheekh ayaa sheegay in waajibaadka saaran saraakiishan tababarka qaatay ay tahay ilaalinta goobaha doorashooyinka dalka, nabadgelyada iyo sugidda amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. Tababarka ay qaateen saaka buu ahaa mid aad u anfacaya, kuna aadan booliisku sida uu hannaanka iyo kala dambeynta uu ugu adeego bulshada, iyo khaasatan iyadoo hadda xilligan hadda markan la gudagalay xilligii doorashadii dowladda Soomaaliya labadeeda gole ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Doorashadii aqalka sare ay bilaabatay, meeshii ugu horreysay ay ka bilaabateen, hadda halkan ay noqotay dowlad goboleedka Jubbaland nasiib u yeelatay inay albaabka u furdo Soomaaliya doorashada. Isla waqti ahaantaas, yacni saakay saraakiishan oo tababar ku qaadanayay habkii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen maamuuska kala dambeynta, ilaalinta amniga iyo brotokolka habraaca doorashooyinka oo ay amnigooda sugi doonaan. Insha Allah, tababarkaasoo muddo hadda gaaban oo 5 bari u socday wuxuu ugu soo dhammaaday si wanaagsan, iyagoo uga faa'iideystay. Aana rajaynayno in ay dib bulshada ugu shaqayn doonaan, in ay yacni gaarsiin doonaan qaybaha kale ee cutubyada kala gedisan ee booliiska. Tababarkan muddadii uu socday waxaa lagu qaatay maaraynta amniga, tilmaamaha doorashada, xeerarka iyo sidoo kale waajibaadka ciidamada, habaynta qaab dhismeedka sharciga doorashada, ka hortagga rabshadaha iyo ilaalinta nidaamka dadweynaha iyo xakamaynta dadka. Cumar Guxurbaynta City.